halkan waa goob caafimaad isla markaasina lagula tacaalayo dad u soo ritay cudurka shuban biyoodka intooda badan waxa ay ka yimaadeen deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose halka kuwa kalena laga keenay xafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo dadka u soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa waxa ay goobtan ka heleen daawo lacag la'aan isla markaasina lagu dabiibayo maran booqday goobtaasi ay ku sugnayeen dadka u soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa waxaan halkaasii kula kulmay ehelada iyo waalidiinta qaar ka mid ah dadka u haleelay cudurka shuban biyoodka dadka ayaa waxa isku jiraan goobta la keenay caruur iyo waliba dad waaweyn waa kuwan qaar ka mid ah Usmaan Cali Leelaha caloosha xanuun ka jiray soo bilaawtay marka ma tagayo calool oo xanuun oo leemi jiray ma qabanayo ma qaban marka waa iska bibahay biyo aad oo kulal ah oo iska bahay xaalima xabka halka saamalay oo meesha li keenay marka filim booyan oo afar imiraha isgaarayaan marka niisii marka waqtan ba afar shan saamal magili gaaray kasta mar arkay xanuunka ma tagayo waxaas waa jooji shan saamal magili gaaray haddana ma tagayo lahaa bin soo celi filim kale haddana ugu celi alxamdulillah waa iska raysay aniga waxaan ka imaaday maalin muufo ilmihi maalin muufo aan ku keenay gulgaduud hortiisa zanguuni hortaa tahay xalo cunug saddex habeen ay iga haysay tii kale igu soo kor dhacday haddana tii kale iyadoo hal habeen hayso aan gaar deen ku soo raacay inta lii keenay alxamdulillah rabbil caalamiin faleebiyaal fara badan ay ku dhaceen labadan caruurtan iyo taasbo maasha allah hadda faleebiyaalku ku dhaceen cirbadyaal hadda loo bilaabay sidiin ku imaan maana caaw baranayna afar waay saddex habeen aan ku baranay ilaakin wax yar taas la lagu dambeeyay tii kale waa ii roontahay boqolkii boqol raxmaan raxiim magaceedu waa maryan cunuga iga xanuunsaday shuban biyood baawur aan si degdeg siimo xabilaad aan ku soo raaca lacagta taa intaa laga bixiyey isbitaalkana lii soo tilmaamaan keensaday markaan keenayo waa darnaa hadda maasha allah way waa fiican daawo xoog badan aan ka helay sidii faleebooyinka falaajiinka cirbado qalajiyey cunuga hadda caafimaadkiisa iska suwaaya waa fiican yahay halkan waxaan u imaaday qof xanuunsan ayaan watay hooyadeeda oo xanuunsan shuban biyood ayaa soo helay ayaa anta u keenay daawo fiicanna ayaan ka helay waana ay fiican tahay hadda sidii hore aan u keenay ee hadda muuqaalkeeda iga fiican yahay Dr. Ahmed Hussein Muhammad Cirro waa gaasimaha isbitaalka daryeel ee magaalada Kismaayo waxa uu sharaxayaa waxyaabaha sababa cudurka shuban biyoodka iyo waliba sida ugu habboon ee looga hortagi karo hadda labadii bilood ugu dambeysay shuban baa magaalada ka jiray shubankaasina lama dhihi karo waa koleera inta badan waa shuban biyoodka caadiga ee dhaca marka shubanku wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu fara badan ama cudurrada soo noqnoqda ee ku soo noqda waddanka marka shubanku waxaa la yidhaahdaa haddii qofku uu saddex jeer ama ilaa afar shan jeer ka badan uu maarta shumo markaas waxaan dhahaynaa waa shuban shubanku marka iyo koleero way kala yihiin inta badan innaga hadda waxay nahay waa shubanka caadiga ah waxyaabaha keena waxaa u badan oo hadda ka dhaca biyahan wasakhaysan ee la isticmaalay markii kuleylaha la gaaro cuntooyinka qaarkood si fiican la iskaga karinin mararka qaarkood fayrasi ayaa keena wuxuu u badan yahay caruurta yararka ee shanta sano ka yar ayuu u badan yahay khatar waxaa ugu jirta haddii la si kale loo dhaho caruurta yararka shanta sano ka yar iyo dadka da'da ah labada qola u daran laakiin hadda shubanka hadda loogu dambeeyey yar iyo weyn ma kala lahayn bal waxaa loo tacaali karaa haddii kow marka u horeysa waa in laga hortago cudurka inuu dhaco hadduu ilaahay la isku dayo waxaa la isku dayay in gamcaha la iska dhaqo musqulaha iyo meelaha biyaha laga cabo in la kala fogeeyo oo maaratay ayna waxyeelo ka dhexaynin cuntada in la iska kariyo waa ka hortaga si fiican la iskaga kariyo biyaha hadduu qofka awooda inuu saaxiib biyahan hadda maaratay warshadaysan inuu isticmaalo inuu iska karkariyo cabdirasaaq wiil cali cabdirasaaq al cadaala raadiyaha iyo telefishinka dalsan Kismaayo